caagado ay ku jiraan ooliyo sokor iyo safaraan malab loo keysiyay oo malab ahaan looga iibinayay. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Galkacyo qaybta Puntland ay gacanta ku dhigeen booliska Puntland, waxaana xabsiga loo taxaabay kooxdii wadatay. Dacdadan waa sheeko u gubwa Soomaalida, waxaase su'aasha ay noqonaysaa qofka ooliyada looga iibiyey malab ahaanta ee cabay miyuusan weligiis cabin malab? Sidee baase lagu baabiyey shiirka ooliyada oo loogu yeelay carafta malabka? Waa su'aal weli taagan. Hase ahaatee, xeerlaaliyaha maxkamadda degmada Galkacyo ee qaybta Puntland ayaa sheegay in la marin doono waxa uu sharciga ka qabo kuwii lagu soo qabtay. Sidoo kale waxaa halkan yaalla malab macmal ah kaasoo bulshada dhibaato badan loogu geysanayay, laguna soo qabtay eedeysanayaashii lagu soo qabtayna maxkamadda la horgeeyey ayna marayaan ciqaabtii ay muteen. Malabka macmalka ahaa wuxuu ka kooban yahay olyo iyo sonkor isku daray oo ah waxyaalo runtii caafimaadka bulshada khatar weyn ku ah. Waxyaalaha noocaasana waxaan bulshada u diraynaa fariin, waan leenahay ciddii lagu arko ama looga shakiyo inay bulshada waxyaalaha macmalka ah ay ka gadayaan inay bulshada la soo wadaagaan booliska si sharciga loo. Laga yaabee inaad weli isweydiinayso suurtagalnimada arrinkan, balse waxaa xusid mudan in magaalada Galkacyo ay gooni u tahay ku arkida sheekooyin cajiib ah oo badankood aan lagu arkin qaybaha kale ee dalka. Abuukar Cali Cadaawe Abuukar Yare, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.